muqaalka wuxuu idin kaga imaanayaa studio warbaahinta Southern Media Corporation daawadayaasha iyo dhageystayaasha qiimaha iyo qarada weyn marka la ku soo dhawaadaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya gaashaandhe sare Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Baydhabo xarunta ku meel gaarka ee dowladda Maryland waxa uu booqasho ku tagay xarunta qaybta xidmad militariga federaalka Soomaaliyeed uu ka degan yahay magaalada Baydhabo Mr. Cabdiqaadir meeshaasi qudbad ayuu ka jeediyay waxaana meeshaasi fadhiyay saraakiisha xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed ee qaybta xidmad oo dhamaantood hadaysan wada ahaynba qabiilka Digli iyo Mirifla u dhashay sida muuqaalka ka arki kartaan wasiirka gaashaandhigga markii qudbada uu jeedinayay saraakiisha inta badan kuma aysan farxsanayn wajiyadooda waxaa ka muuqanayay farxad la'aan iyo murugo tani maxaa keenay annagu SMC ah maxaan ognahay nafsadeenna oo aan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ciidankaasi shalay loo qudbadeeyay Cabdiqaadir Nuur Jaamac sida isagaba uu ka dhawaajiyay qorshihiisana uu yahay ee qarsoon waxa weeye magaalada Baydhabo in uu ciidamo keenu doonaya Jaamac Demul Jadiid in uu ka baxay ayuu jilay laakiin marnaba Demul Jadiid kama uusan bixin shaqaale ayuu u yahay qolyaha Demul Jadiid wuxuuna doonayaa inuu magaalada Baydhabo ciidamo uu ka soo dejiyo waa laba qofood isaga iyo nin la yiraahdo General Ufurow oo loo magacaabay sida aan rajaynayo taliye ku xigeenka ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed oo lagu bedelay General Abbas Ufurow iyo Jaamac way isqarqarinayaan labadaba waxaa loo soo diray inay digli iyo mirifle ciidamadii lagu qabsan lahaa ay keenaan sidaas lagu soo heshiiyay saasay Baydhabo ugu meereysanayaan ugu dharqaan dhabanayaan xudur sidoo kale ballantii ahayd in saanada ay keenaan waxba ma keenin yacni dagaal gala dadku way leeyihiin xitaa waxay leeyihiin dagaal gala dadkii oo aan haysanin saanadii ay ku dagaal geli lahaayeen waxay taagan yihiin wax un bilaaba gaadaadile ama gaadile gabraarti noqda labalaba u baxa afar afar u baxa shabaab ma guuto shabaab afar qofood ama urur shabaab oo meel fadhiya afar qofood u baxday maxay ka sheegayaan marka rasaastii iyo hubkii laga sugaayeyna ma aysan keenin xudur waa laga soo dhamaaday magaalada Baydhabo la yimaaday xudur waxba ay shiriyeen ciidamada indhahooda ay fiirfiiriyeen aayad Ilaahay u soo qaateen xadiis Nabi bay u soo qaateen dhinacyada ay ka marmareen xudur haddii laga soo tagaa dana Baydhabo ay ku soo noqdeen Xasan Sheekh haduu soo baxay iyagu sooma bixin ee Baydhabo ay ku noqdeen 24 saacadood waxay ku dharqaan dhabanayaan ciidamada qaranka Soomaaliya meelaha ay degan yihiin oo u badan Digli iyo Mirifle ujeedkoodana waa maxay ujeedadoodu waxa weeye sidii ciidamo ay u keeni lahaayeen magaalada Baydhabo Cabdiqaadir Nuur Jaamac ugu dambeyntii afku furtayba shalay waana idin sii dayn doonaa qudbadaasi siduu u hadlayay wuxuu yiri nimayow idinku bedel ayaa tihiin waa la idin bedelayaa maraan idinla hadalnay mar kalaan idinla hadalnay mar saddexaadaan idinla hadalnay qofka haddii mar lala hadlo uu qaadan waayo mar labaa lala hadlo uu qaadan waayo mar saddexaad lala hadlo uu qaadan waayo waa bedel wiil maxay qaadan waayeen ciidamadan yacni ciidankan isbaaro ay dhiteen ka jooga muu yiri ciidankan yacni ammaanka ay sugi waayeen ma jira waa maya yacni Baydhabo qabsada maamulka la dagaalama lafta gareen meesha ka tuura saasaan idin dhahnay waay laakiin waad qaadan weydeen statekaad ka amar qaadataan weeye adiga luuqadda inaad laxan saartid isku day maxaa yeele wuxuu yidhi waa la idin bedelayaa bedel baa tihiin isaga hadalku wuxuu kugu dhigayay shabaabaa la dagaalami weydeen waa been
ciidamada qaybta lixdamaad marna wuu ammaanay marna wuxuu yidhi beddel baabatiin war ma qaadanaysaan waa iska fadhidaan ilaahay baan idinku dhaarinayay jaamac ciidamadaasi uu sidaas ku sheegayo saw ma ahan kuwa ilaa iyo galmudug ilaa iyo hirshabeelle ka dagaalamaayo xataa hal mar ma xusay oo ma dhahay geesiyaal baa tihiin dhul aan dhulkiini ahayn ayaad xataa guulo ka keenteen aa ku dagaalanteen aa ku soo dhimateen aniga wasiirka gaashaan dhigaan ahay xataa ma yiri ha sheegin af uma kala qaadeen mana dhihin bal ciidamadii niyaddu ka dilay wuxuu ugu daray adinku beddel baa tihiin qorshaha dhabtaa uu wato ayuu u sheegay marka waa in laydin bedelaa waa in laydin bedelaa markuu leeyahay qiil wuxuu raadinayaa ciidamo cusub uu ku keensado waa shaqadii ay u soo dhiibeen damul jadiid xasan sheekh maxamuud tabaraa u diiday ma ahane lafta gareen iyo qoorqoor maanta inay u joogaan iyo maamul goboleedyo deni iyo ma rabin mar hore laakiin dani waa seeto dan baa ii run sheegtuu yidhi anoo hadda fashilan haddii dagaal maamul goboleedyada haddana aan galo maba sii joogi karaayo alcamuum war yaanan idinku daalin ciidanka uu doonayo inuu keeno waa ciidanka sida loo filan karo 7,700 ee askari oo eritrea lagu soo tababaray oo hadda magaalada muqdisho maalin walba laga soo dejinayo ayuu doonayaa in uu keeno magaalada baydhabo horaan waxaan idinkula wadaagnay in xasan sheekh maxamuud uu ku yiri lafta gareen waxaan rabaa inaad ciidamo isiisid anigana ciidamo aan ku siiyo oo ciidan haddaa haysatid maxaad aniga ma arkaysee ciidan ii siinaysaa kuwaygana meesha ii joogaan aadna kuwaaga haysano yacnii isii buu yidhi 1,000 ilaa 3,000 oo digal iyo mirifla ah anna waxaan ku siinayaa ciidamada eritrea lagu soo tababaray lafta gareen waa uu diiday iyo maamulkiisii maxay tahay uu yidhi ciidamada la isweydaarsanayo haddiiba ciidan ay u baahan tahay a haysatid maxay tahay ciidanka digal iyo mirifla oo shirshabeelle iyo galmudug la geynayo ma jirtuu yidhi haddaa 8,000 meesha nooga maqan aan ku baabaanay marka waxaan ula jeedaa hadalkaan idiin sheegayay oo ahaa xasan sheekh maxamuud inuu doonayo in ciidamo uu meeshaasi geeyo ciidamona hala isiyo uu yidhaahdo ciidamada la rabay in la baabi'iyo waa kuwan hadda baydhabo jooga jaamac uu khudbaday inaad u jeedaan ciidamada waan keenayaa waan idinku caawinaa uu lahaana waa kuwa hadda jaamac uu doonayo inuu keeno marka waddadii xasan sheekh maxamuud uu ma arkaysee macnihii haayey oo ciidamo keenista baydhabo ah taakula uu ku sheegay tii ayaa ma arkaysee cad ciidan haddii meel la geynaayo madaxweynaha soomaaliya reerka uu ka dhashay oo beesha abgaal ayaa waxay isku samaynayaan waxaan adduunka soomaali la arag caruur bay iska dilayaan guryahay iska gubayaan oo 90 jirada ayay iska dilayaan marastay iska baabi'inayaan may u diraan kuwaasi maxaa dhar cadda abgaalka inay dhammeeyaan loo diray oo habargadirta ah ma arkaysee loogu diray ciidamadan isku dhafka ah oo macnihii kumanaanka meel la dhex dhigo oo qaranka soomaaliyeed loo soo tababaray soomaalinimada lasoo baray been weeye marka war yaanan idinku daalin bal aanu dhagaysanno cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo dhahaya adinku beddel baa tihiin ciidamada qaybta lixdamaad ee digal iyo mariflaha ah.